Stockholm canugii yaraa ee cisbitaalka lagu qaatay iyo qoyskiina aan la wada murugeysanahay meel walba oo aan joogno isla markaana aan u ducaynayno Stockholm canugii yaraa ee cisbitaalka lagu qaatay iyo qoyskiina aan la wada murugeysanahay meel walba oo aan joogno isla markaana aan u ducaynayno in qoysaskaasi Soomaaliyeed inuu ilmahooda awlaadooda inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo haddana Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta hawshaasi ku jira ee caawinaya ee arrimahan ka shaqeynaya Cabdirashiid soo dhawow ومحسن تاي حذيفي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داوني سو برنامجك runtii waa sidii xudayfi sheegay anigu wadankan ayaan maaragtay ka shaqeeyaa xafiiska codkaagana waxaan jeclaan lahayn inaan xoogaa yar kor noogu qaado xafiiska bulshada inaan ka shaqeeyo maaragtay waxaan ka shaqeynayay muddo aad iyo aad u badan taasina waxay keentay inaan maaragtay sanooyinkan dambe aan bilaabo inaan caawino ummadda Soomaaliyeed ama familiyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan la kulanka xafiisyada bulshada ee wadanka ku yaala waa tahay Cabdirashiid dhacdada had ugu dambeysay ka dhacday magaalada Stockholm waxa tahay arrimaha bulshada ay ka shaqeysaa gaar ahaan hay'adda ay qusayso caruur qaadashada ama arrimaha caruuraha ayaa la shaqeysaa waxa tahay la taliye waxa tahay xildhibaan siyaasi runtii reer Stockholm ah arrimahan faahfaahin ma naga siin kartaa sida hadda xaaladdu ay tahay runaantii waa arrin naxdin leh waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta Soomaalida in loo soo duceeyo reerkan in Ilaahay looga baryo in carruurtooda Ilaahay dib gacantooda ugu soo celiyo waxaan filayaa haddii arrimaha lagu jiro kaysaska si waxay loogama hadli karo waxay yiraahdaan secretaries laakiinse guud ahaan ayaan wax ka sheegi karaa markii maaragtay aan la kulannay qoladan ceerta runtiina waxyaabo naga fajiciya ay noo sheegeen oo ah maaragtay carruurta hadda dhashay oo qaateen informationkoodana ay ku sareeyeen amaba go'aankooda ay ku sareeyaan akhbaar ay kasoo xigteen degmada ay deganaayeen reerka hore u deganaayeen Sandvik marka taasina waa wax lala yaabo laakiin sharciga Sweden ayaa wuxuu dhigayaa maaragtay in haddii carruurta la arko inay khatar ku sugan yihiin in khatartaas laga badbaadiyo waxaana jira sharci oo ah maaragtay ashkatayn ah ay kasoo ashkatayn karaan xafiisyada dowladda khaasatan rugta caafimaadka xafiisyada bulshada xarunta xanaanada carruurta iskuulada kaasoo sharcigaas oo dhigayo in haddii carruurta khatar ay kusoo wajahan tahay la codsado sharci ku ah in ay soo qaybtiisa koowaad ee sharciga bulshada waa taa marka sharcigaasi wuxuu dhigayaa maaragtay haddii aad aragto ama aad la kulanto carruur dhibaataysan waxaa waajib kaa saaran inaad maaragtay oo lagu qasbaya haddii xarumaha dowladda markay noqoto iyo hay-adaha inay soo gudbiyaan ay u soo gudbiyaan xafiiska bulshada kana soo warbixiyaan marka warbixintaas ayaa jirtay ee ka timiday meelo kala duwan degmada ay deganaayeen reerkan iyo maaragtay qaybtan la yiraahdo banmushka ama loo yaqaano umlasada saa darteedna ay go'aankaas u gaareen go'aankana markay gaarayaan waxay u gudbinayaan siyaasiyiinta laakiin ma aha dad yaqaana sharciga iyo maaragtay iyo nidaamka waa wax ay shaqaalaha amaba shanstam wax loo yaqaan ay soo qoraan ayna soo hordhigaan siyaasiyiinta markaana la qaato carruur sharcigaas lagu qaato carruurta waa tahay laakiin Cabdirashiidow waxa la qaatay waa ilmo yar oo saacado uun dhalan ayaa la qaatay marka maadaama adigu aad la shaqeyso hay-addan in ubadkaasi waalidkoodii laga qaado oo meel kale la geeyo maadaama canugii uu xuquuq u leeyahay asiga laftarkiisa inuu hooyadii la joogo oo caanaha ka jabo dabcan waa sax maaragtay carruurta xaquuq aad iyo aad u ballaaran ay ku leeyihiin waddankan
iyo wadamada reer galbeedkaba carruurta markay saa u dhashaanna waxaa jira shuruudo lagu qaato taas oo aanan annaga maanta naqusaynin iyo reerkeenaba shuruudahaasi waxay yihiin maaragtay qofka haddii maartama hooyada uurka leh haddii ay xabsi ku jirto ama xabsi sugayso oo kale markay dhalayso waxaa isbitaalka loogu tagaa carruurta waa laga qaataa maadaama ay xabsi ku jirto waxaa kaloo sababtaas looga qaataa markay carruurta hooyada ay xoogaa madaxa nimirka dhibaato ka hayso caafimaad darro iyo haddii ay jiraan muqaadaraad iyo waxyaalo kale ay hooyada isticmaalaysa intay uurka leedahay ama ka hor saas ayaa looga qaadaa laakiin annaga taas nama qusayso run ahaantii waa tahay marka kiiskan wuxuu ka yimid magaalo kale ayuu ka yimiday adiga hore muula socotay intaysan gabadhan aysan imaanin reerkan magaalada Stockholm dabcan waa la socday reero badan oo Soomaaliyana waa la socdaa weliya haddana la socdaa xaaladahooda run ahaantiina haddii la fiiriyo arrinka reerkan ku dhacay waa arrin aad iyo aad cajiib u ah aanan arkaynin wax sababa aan dhihi karo maanta oo lagu salayn karo in lagu qaato carruurta aynan jirin waxaa iska jiri karta waa waxyaalay kala saman yihiinba ayaga kaligood maaha reero badan xataa Swedishka ku dhacdaa maaragtay waxaan rabaa kaloo halkan inaan ka sheego run ahaantii 99% waxay u badan waxa weeye carruurta la qaato waxay yihiin dadka waddanka degan iyo maaragtay ajaanibta kale Soomaalida aad iyo aad u yar yahay boqolkiiba inta carruurta laga qaato laakiin tajirtaa waxay tahay in maaragtay loo cugsaday in ilmaha ay dacwo ka keenaan taasoo ay ka wada sameeyeen dadka dacwada carruurta hadday keenaanna ay ku hormarto booliiskan wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu maaragtay la xiriiro xafiiska bulshada isla markaasna uu maaragtay haddii ay jirto meel degdega amaba guriga heegana ay u yaqaanaan khuurheem in la geeyo carruurta isla markaasna ay bilaabato baaritaankii sababta ay ku dhacday waxaa baaritaankana wuxuu qaadan karaa muddo yar 7 maalmood gudahood inay ku geeyaan weye maaragtay maxkamadda badbaadada ama maxkamadda madaniga in la yiraahdo Barton Sarata la yiraahdo waana inay jirtaa shuruudaha jiro oo la codsado marka carruurta la qaadanayo shuruudahaas oo ah maaragtay inay ka jiraan maaragtay xagga bay'adda guriga marka ugu horeyso marka la yiraahdo carruurta yararka qodobka 2 xeerka bulshada wuxuu dhigayaa in maaragtay haddii guriga uu qasan yahay ama ay ku ciishan yihiin dhalaanka in lagu qaato carruurta kaloo waaweynna maaragtay 10 jirada ama wixii ka weyn oo ayaga dambiye geystana waa dambiga ay galaan ayaa lagu qaadaa waa qodobka 3 asagana ka marka waa inay hadda ay sameeyaan in maxkamadda ay horgeeyaan 7 maalmood gudaheed waa mahadsan tahay cabdirashiid adoo kaamirada si fiican isugu si aad u hagaajinaya ma jirtaa horey ma u dhacday in ilmo yarya oo cisbitaalka ku jira oo markaa uu dhashay in hore loo qaato ma dhacday way dhacday ha laakiin way dhacday in isbitaalka laga qaato waana sababaha aan soo sheegay maaragtay ayaa lagu qaatay oo ah maaragtay in saan kuu sheegayo xabsi hooyo sugaysa hooyo muqaadaraad qaadato hooyo maaragtay madaxeeda ama caafimaadkeeda maskaxiyan wanaagsanayn way jirtaa waa tahay haddii ilmahan la qaatay yaa loo dhiibayaa yaa haynaya gabadha hadda kusoo weydiisa su-aashaas carruurta waxaa loo dhiibayaa maaragtay reer ay lasoo baaray ay soo baareen xafiiska bulshada laga soo baaray dhan walba inayna dambi soo gelin in canshuur aan lagu lahayn inay lacag deena lagu lahayn inay maaragtay nadiif yihiin reerahaas ayaa maaragtay ka qaata ay u geeyaan carruurta hadda reeraha yar carruurta loo geena waa guryaha heeganka amaba maaragtay khuurheem kuway dhahaan ayaa loo geynayaa waa tahay laakiin rashiidow marka si loo fiiriyo maadaama adi in badan aad kasoo shaqeynaysa hay-addan arrimaha bulshada sidee lagu aamini karaa ilmaha haddii ay soo dacweeyaan ama wax kale ay yiraahdaan hore ma laga aaminaa ilmaha runtii sidaan ka warqabno waxaa sidaan haddaa soo sheegay xuquuq aad iyo aad
u weyn bay ku leeyihiin carruurta waddankan iyo wadamada reer galbeedka siba waddankan waa la dhegaysanayaa in carruurta la dhegaysto waxaa jirta hadda sharci soo baxo maaragtay Berne Convention carruurta xuquuqda ay leeyihiin oo 20 January 2020 dhaqan galay kaasna wuxuu dhigaa in carruurta la dhegaysto la daneeyo laakiin waa carruurtee la dhegaysanaya waa carruurta hadli karta ayaga wax sheegan kara ayaa la dhegaysanayaa laakiin kuwa yaryar oo aan hadli karin waxa lala soo istaagaya waxaan difaacaynaa ama badbaadinaynaa dhallaankan waa tahay marka hadda waxaan rabaa marka haddii canugan hadda yar ee la qaaday familkan hadda jidka loo mari kara marka muxuu yahay waxaa tiri 7 gudahooda maxkamad lagu soo taagaya arrintaas ma jirtaa 7 gudahood waa inay maxkamadda ay la tagaan kadibna ay caddeemihii keenaan sababaha keentay inay u qaataan halkaasna waalidkana waxaa loo qabanayaa maaragtay sharci yaqaan amaba abukato kadibna maaragtay carruurtan wuxuu leeyahay markaas xataa abukato leeyahay waa tahay laakiin haddii maamulkii magaalada Stockholm ay la soo xiriireen degmadaasi weli uun arrintii unbaa taagan soo maha weli arrintii baa taagan waayo marka ugu horeysa waa in la baaraa hooyada ama aabaha ama waalidka awoodooda siday tahay haysmada ama xanaaneynta carruurta siday tahay in la baaro weeye badanana waad og tahay ama waa fahmi kartaa reer carruur laga qaatay waxay soo istaagaan sida carruurtooda loogu soo celiyo siif amaba caraysan ayay mar kasta way ku soo celinayaan carruur idinkuma aamini karno taasna sida loogu gudbi karo waxa weeye maaragtay in wada shaqayn lala sameeyo xafiiska bulshada lana yiraahdo wixii aad noo dirtaan iyo wixii aad na weydiisaan waan ka soo baxaynaa waxaa jira barnaamijyo loo diro waalidiinta oo waxbarasho ama koorsooyin ah koorsooyinkaas ay ku qaataan sida carruurta loo xanaaneeyo loo dhaqaaleeyo iyo in ay ka baxdo badanaana waxay u badan tahay jirdil amaba maaragtay jirdilka inay ka baxdo ay bartaan in carruurta aanan la jirdilin hadda marka ma la go'aamiyey in maxkamadda 7 gudaheed lagu saari doono si arrinta canugan yar go'aan looga qaato maxkamadda way ku qasban yihiin inay geeyaan sababtoo ah waxa weeye maxkamaddu waa maaragtay sharciga ayaa dhigaya intaa in ka badan ma haysan haddii 7 maalin ay ku geyn waayaan waxaa dhacaya inay carruurta qasab ku tahay u celiyaan waalidkood laakiin haddii arrintii ay daba socoto canugan keliya maxkamadda la geenaya mase ilmihii kalena way kula jiraan kiiska marka canug walba waa goonidiis ilmaha yarka waa goonidiis kuwii horey usoo mareen marka waa in markaas laga hadlaa oo qof waliba markaas uu soo dhigaa miiska wixii uu ku andacoonayo iyo siduu maaragtay u doodayo si maaragtay carruurtii loo soo celiyo ama ayaga ay u haystaan cabdirashiidow dad badanana daawanaya sharaxaad kooban ma naga sii kartaa falalka qaababkay u kala horeeyaan ama ay u dhacaan tusaale ahaan faldambiyeedka guriga ka dhaco sida uu u gaaro hay-addiina arrimaha bulshada jaranjarooyinka uu soo maro sharaxaad kooban ma naga sii kartaa matala kasoo qabo faldambiyada guriga ka dhacay canugii ama waa lay dila yiri ama dhib sheegtay ama deriskaaba wax soo sheegeenba sidee buu ku gaaraa hay-adaha arrimaha bulshada taas sharaxaad naga siiba jaranjarooyinka u maro jaranjarooyinka u maro waxa weeye sidaan horey kugu sheegay haddii maaragtay iskuulka oo kale uu ilmihii la hadlo uu yiraahdo aniga dhibaata ay ku haysato guriga amaba uu tuso inuu jirdil lagu sameeyey taasi waxay iskuulka ay qasab ku tahay inay sameeyaan ashkateyn ay u sameeyaan xafiiska bulshada waxaa dhici karta marka in shaqaalaha xafiiska bulshada ay yimaadaan xanaanada ay markaana ay sameeyaan ay baaraan carruurtii ay fiiriyaan isla markaana ay dhici karta haddii jirkooda wax ka arkaan halkaa ka qaataan ama carruurtii oo dibadda ku cayrayso dariska maaragtay arko in waalidka wax u geysanaya ama dhibaateynaya amaba gacan u geysanayo booliiska ay ugu yeerayaan meeshaa baa booliisku yimaada isla markaana carruurta waxaa la geeyaa dhakhtar oo laga fiiriyaa haddii ay korkoodu dhaawac gaaray ama jirdil gaaray sidoo kale waxaa kaloo jira carruur kale oo maaragtay iyagana dhahaya markay iskuulka tagaan waan baqayaa ma aadi karo guriga siiba anaga khaasatan soomaalida waxaan hadda nagu soo badatay
in la yiraahdo hooyo aabo waxay rabaan inay diraan wadankii inay siiba gabdhaha ay yiraahdaan nin inay ugu daraan ama gudniin igu sameeyaan markaana isla markii la qaato carruurta. waa tahay haddii falkaas uu dhaco waalidka maxaa la gudboon? waalidka waxaa la gudba marka ugu horeysaba in ay isdejiyaan ayna wada shaqayn la sameeyaan xafiiska bulshada una sheegaan wixii markaa jira oo xaqiiq ah waayo carruurta badanaa markay ka weyn 10 jirka waxay ku fiirsadaan carruurta la da'da ah ee haysto ama telefoonada wanaag fiican amaba dharka fiican ama waxyaalahaas oo kale oo ay reerkeena maaragtay ayagoon ogeyn duruufta reerka siduu yahay inay yiraahdaan maaragtay ani layma iibiyo telefoon layma sameeysaa saa darteed maaragtay ay yiraahdaan guriga laygu dilaa ama laygu dhibaateeyaa saana ay kaga baxaan guriga. waa tahay marka haddii matalan isagoo arrimahaasoo kale ay dhacaan suurtagal ma ahan miya in lala xiriiro waalidkii oo wax laga weydiiyo inta aan go-aan la qaadanin? run ahaantii waxaa la hubsanayaa mar kastaba la hubsanayaa in carruurta la badbaadiyo waxaana jirto khatar ah in ay carruurta waalidka ama la baxsadaan ama meel kale la aadaan. saa darteed ayaa markii carruurtii meesha laga kaxeeyo iskuulka laga kaxeeyo amaba laga kaxeeyo xanaanada ama meeshay joogaan booliiska markii laga kaxeeyo kadib ayaa waalidka lala soo xiriiraa. waa tahay marka markay ay qaadanayaan marka booliska wargelinayaan miya marka ilmaha la qaadanayo booliska qaaday mase iyagaa qaadanaya? haddii waalidka uu la joogo ay soo qeexaan ay yiraahdaan carruurtan waa la dhibaateeyey oo carruurta iyo waalidka ay joogaan waxay sameynayaan wax la yiraahdo hand reckoning ama booliiska gacan caawinaad ka doontaan ay booliiska u yeertaan isagama yeeri karaan taas naftirkeeda waa inuu maaragtay siyaasiyiinta degmada ay go-aan ka gaarto guddoomiyaha oo kale qaabilsan arrimaha bulshada inuu go-aan ka gaaro kadib ayay maaragtay booliiskii warqadii wata carruurta soo kaxaynayaan. laakiin hadda matalan ka soo qabo gabadhan walaasheena qoyskan Soomaaliyeed ilmahooda filin ay soo duubeen waxa ay ku sheegeen inay dhibaataysan yihiin inay waalidkoodu ay jecel yihiin in waxyaabahan been ay yihiin marka yaa la rumaysanaa marka? runtii carruurtaas oo kale waa in la dhegeystaa lana rumaystaa waxay sheegayaan lama dhihi karo maaragtay been bay sheegayaan waayo xaq bay u leeyihiin maadaama ay 10 jir ka weyn yihiin 12 jir ka weyn yihiin inay codkooda la dhegeysto runtiina waa la dhegeystaa carruurta saasa saababa haddaba ay ku dhacday maaragtay in ay wada hadlaan carruurta iyo reerkan qoyskan waalidkan waxaana rajaynayaa maaragtay inay ayaga ay soo hormari doonaan insha allah in xaafadooda gurigooda lagu soo celiyo. laakiin cabdirashiidow marka si loo fiiriyo maadaama adiga dadkan aad ku dhex jirto in badan la taliyana aad qayb ka tahay marka si loo fiiriyo dhaqankeena Soomaali ahaan iyo dhaqanka dadkan u nimid aad iyo aad ayuu kala duwan yahay dhanka korinshaha ilmaha ama in ilmaha la aamino oo wax walba loo sheego saaxiibo aad ugu kala duwanahay marka waana kula gudbooneen adiga dadkeeda lamidka ah inaad ka dhaadhicisaan in isfaham darro ay jirto kala dhaqan duwanaan ay jirto ilaan qof Soomaali ama qof nacab ilmihiisa ma jira ma jiro waa runta Xudayfi taas markasta waan kala hadlaa waan ku soo qaadaa in maaragtay kala dhaqan la yahay xataa inay dadku ku yar tahay aqoonta maaragtay wadankan aan degannahay iyo sharciga inay si bartaan aqoontiisa taasna ay keenayso in isfahmi la'aan ay timaado taasna ay ogaadeen ay og yihiin laakiin markasta waxa ay xafiiska bulshada uu soo jeediyaa maxaan idin qabanaa maxaan idinka caawinaa laakiin waa ina waalidkii laga helaa uu yiraahdaa war aniga caawinaadaasaan u baahanahay taa baan u baahanahay sida carruurta maaragtay korriinkooda kale ha layga